Okay. Haddii aan fikradeeda ka hadlo, marka hore horta burburka qoyska Soomaalida horta sanadadan waa mid aad u soo badanaya oo macnaha xadkii looga baahnaa ama waayadii hore buu aad u daba maray. Marka sidaa daraaddeed sababta ugu weyn ee keeni karta horta waa hooyadii iyo aabbihii oo markii horeba isku guursaday ku arkay oo ku caashaqay. Markii horeba guurkooda sal weyn kuma fadhin. Marka labaad waxaan dhihi karaa arrinta ugu weyn waxaa keena wuxuu ka yimaadaa dhanka aabbaha. Waayo waxaa laga yaabaa inuu aabbihii maqayl yahay, isla markaa uu iska maqan yahay ciyaalkii iyo hooyadii una meel ku ogeyn. Sidaa daraaddeed hooyadii waa qof bilaadana laga yaabaa inay ama wax isugu yimaadaan, waayo waa laba qof oo isqaba. Waxay weydiin kartaa sidii biilkii oo kale, iskuul fiigii oo kale ciyaalkii inuu ka bixiyo. Marka isagiina waa qof muqayil oo already daroogaysan. Marka taas ayaa iyaduna dhanka daroogada marka loo eego ee xagga ragga ayaa ugu yimaada burburka ugu badan ee dhanka qoyska. Marka fikraddayda ku saabsan dhanka qoyska burburka keena ugu badan waa dhanka ragga. Soddon guursato silic ku nool, silic ku nool soddon guursanta dhaanta, taas maxay tahay? Wallaahi silic ku nool soddon, horta waa mamah Soomaaliyeed. Soomaaliduna horey waxay u tiri been way sheegtaa laakiin been kuma maamaado. Kulli dee markii hore haddii laga yaabaa inay guri waxaan kasoo toosaysay, waxaa u fiican inay maalinba midka nool iska raacdo. Okay, ka agshan tahay. Silic ku nool soddon guursanta dhaanta? Silic ku nool waa mamah Soomaaliyeed horta kowde. Khaladka labada dhinacna waa ka yimaada. Laakiin aniga waxaan eedda dusha ka saarayaa gabdhaha. Markii gabdhaha waxaa loo baahan yahay, horta maqaldama waa Ilaahay. Wax qof kasta oo bini'aadan ah, qof kasta oo bini'aadan ah khalad baa ka dhacayo. Naagti markasta 24 saac ninkiibay waxay ay macnaha khaladaad aan jirin bay markastaba ay ku haystaa. Okay, teeda kale intood ummadaha kale biilkooda iyo nidaamkooda way tashiishaan oo way isku maaragtay ninkeedu way u arxamaan. Annaga laakiin gabdhaheenna mana ku kabayso, mana ku arxamayso, wax loo soo sheegayna 24 saac kugu haystaa. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a ninkaagii heblaayo saaxiib la yahay, whatsappku maaragtay kala xiriiraa, telefoonka soo baara la leeyahay, horey kaga imaanaysa telefoonkay baaraysaa. Okay, wax ay kuu sheegaysa mal haddii la wada fadhiisto oo wax laysku sheego khalad kasta waa sax maa. Magafana waa Ilaahay. Biyo kulaa deerat inta kugu karkarsatay ay kugu shubaysaa. Marka ayaga ruuxooda gabdhaha in horta gabadha haddii mar la furaawo waxa loo furay dadku isweydiinayaan ma fahamti. Marka naag kastaba ilmaheeda waxaa u fiican aabeedadu saaqad kasta yahay ayada madaxa ha u salaaxato, ha u qubaysato, ha u naashnaashato ninkeeda. Miyaysan ahayn yaa? Ma fahamti. Adiga ninka rafka hadaad ka soo carto yaa dhadhaqay oo nidaaminaya adigu yaa nidaaminaya bal ii sheeg adan kuweydiiyey gabarhiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Walaalayaal waxay nii sheegayaa silic ku nool soddon guursataa dhaanta sababtoo ah intay ku guursadaan oo ay ku caqiyaan oo ilmaha kugu dayriyaan baa ilmihii dawa ordayna anagoo dhan jegjaagyo waryaaya inta mara kheyra mas-uul bay raggii u bateen. Marka saas darteed nin walba waa iska furay laakiin qabo kii aan ka aragnana kheyr muslimnimadana waa ceyrinoona anaga shaqa aan ku leenahay male gabdhahoo dhanna waa isku xaquuq. Ma fahanteen ragga waxa Soomaaliyeeda waa inaad gabdhaha dhaqataan, ilmihiina korsataan, ilaahay ka baqdaan, sariiraha ha jiifin, qaadka ha cunin, kheyr mas-uul baa tihiin. Magacaygu waa Nuur Maxamed. Waxaan ka hadlayaa maamahda Soomaaliyeed ee tiraahda silac ku nool soddon guursata dhaanta. Waxaan islahay maamahdaasi anu kulli ma taageersani shaqsiyan, laakiin qaabka ay ku baxday haddii aan ka hadlo waxa weeye horta maamahda dumarka iska leh inta badan oo raggu badanaa ma leh, maadaama dumarku leeyihiin dumarku waxay ku maamahaan silac ku nool soddon guursata dhaanta. Macnaha waxay uga jeedaan inta nin aanan dhaqanaynin oo idayacaya aniga iyo caruurtaydiiba dayacaya oo aan noloshaanadii ku filnaan karin inta aan ag joogi lahayn waqtigaygii aan ku dhammaysan lahaa waxaa dhaanta anigoo berrina mid kale guursada intaan kan iska furo kaa markaan guursada kaasina hadduu igu filnaan waayo ka sii gudba haddana mid kale sii guursada ilaa soddonka laga gaadhayo. Soddonkaas waxaa laga yaabaa mid ka mida inuu noloshayda uu si fiican u safgaraya, laakiin haddii aan ag joogo macnaha mid aan noloshaydii aan maarayn karin laakiin jecel, macnuhu waa saas, mid jecel laakiin noloshayda aan maarayn karin
انت هناك تشوق لها كواني تشعلين ودغارها يستنى قوسة سلاوة يا ماما هذا ما زلني ام هوتا وحن مانا يا رقي دومر كيما ميشو ولو تاقين يحي قولوا البعض كيدا دعسنا يساه ما دابا يمشي مقالب حياتها كل الرقوة هدي قوني يهين قبلها يد ساري لها يعني مركا وحن لي هاي قبله يو رقي يبا وهو دنبيليال وقتك هدى الوجر وعي غانا كياني وقت يدي هوري قبلها سيو ناكسن با لو دوني شري سيو ناكسن با لو قورسن شري قبلو قيل با لقب حين شري دقالة با لقب حين شري قبلو قيمي لها يعني مركا هدى كور با واحد عضي هدى كور با واحد عضي نسو دانيسة با وحو يري waxay ka dhacday xarada kaakuuma sida la ii sheegay wuxuu yiri gabdhihii naan buu yiri Soomaaliyeed yaani wala kaftamay markii la kaftamaanin Soomaali wuxuu yiri gabdhihiina waa qaawan yihiin marada halkaan u joogtaa naasahooda waa moodaa wuxuu yiri gabadha lama taaban karo wiil dusheeda lama taaban karo wiil ninkii taabtana gacanta la goynaya ninkii kasanaystana shaabuug bala dhacay waa run South Sudan qolada la yiraahdo waxay ku dhamaan sharaacada Islaamka oo Sudan bay ku dhaqmaan marka wuxuu yiri gabdhaha arkay looga dhawaan karo laakiin gabdhihii naan buu yiri xariyaha ka kuma aan ku aragnay haddii midas baratan markii hore ku soo dhaweeyaysa guriga ku geeyaysa shaahab ku shubaysa cuntay ku siinaysa waxaan leenaa marka meel walba waxa weyn horta gabdhuhu qiimahoodii hore ahayno ilaaliyeen booskooda hore noogu noqdeen ragana waxaan leenaa war gabdhaha ha loo naxo oo waxa weeye nafteena aan u naxno ninku hadduu yaani mustaqbalka waxa weeye wuxuu mustaqbalku gaaraa marka hal reer guursado yaani marka kale uu guursan kara laakiin inuu guursado habda gabar isku raro habda reer gabadha isku raro waa wax aad looga fiican yahay sababtoo ah barina waxay ku iimaaneysaa gabadhaadu kale ku iimaaneysaa marka rag iyo gabdhaha waxaan leenahay dadaalku waa wada saaran yahay haddana waxaynu wada joognaa kullayd qol walba inay cadkeeda dhacsato taasoo inama afacaysa waxaynu dhacaysa inaynu ilaalino reerka masuuladeeda ilaalino gabadhana masuuladu waa saaran tahay ninkana masuuladu waa saaran tahay gabdhuhuna waxaan leenahay qiimahoodii hore hayno socosheen sababtoo ah ilaahay rabbiga subxaanu qaadir ahaa ba inaga wuxuu ina siiyay shariicada islaamka ilaahay wuxuu naga dhigay islaam yani waxa weeye dadka soomaalidu boqolkiiba boqol waa dad islaama haddii islaanimadeena aynu qaadano dad badan baa inagu dayanaya dad badan oo gaala aynagu soo dayanaya laakiin hadda waxaan moodaa dhaqankii gaalada inaan raadinay waxaan rabaa inaan ka hadla kelmadda la yiraahdo sodon gursato ana waxaan ku bedeli lahaa waxaa dhaantaan oran lahaa sodon gursato waxaa ka dhaanta silic ku nool waayo gabar sodon gursatay waxa waayaan carruurteeda iyo maana kala garanayso iyo nimankeeda xataa waxaa dhaami lahayd marka inay silic ku noolaato halin iska ag joogto intay sodon ku ordi lahayd marka mahmaaysa la bedelo oran lahaa waxaan oran lahaa lagu bedelo sodon gursata waxaa dhaanta silic ku nool waan oran lahaa aan magacaygu waa saabir maxamed cali saabir yare kulliba meesha aan joogo la tilmaami maa waa nairobi isli waxaan umaleynaa waxaa kusoo dhex dhaca maadaama barnaamijkana socod lagu hayo waxaan kusoo dhex dhacay barnaamij igu horreeyay haddana qayb ka mid aan ka fahansanahay sodon gursato silac ku nool sodon gursato dhammaanta barnaamijkaas waa wax qaldanba kolley maamadaas aan waa ila qaldantaha markay fikir ahaan aan ka hadlo sababtoo waxay igula qaldan tahay haddii ay kolleyba la yidhaha sodon gursata karoon silac umay ka carareysa unbay sel ku jirtaa markasta sababtoo sodon naa gursatay kolleyba waxaa u maleynaa toban inoo kala nooca way maraysaa oo silac ah iyadana sababta sodon gursato silac ku nool macnaha inay keyd iska arkaysataa iyada ay wax barataa run halka xabeeto ay ku silacayso intay ka carareyso sodon silac kale inay gashaa suurogal ah silaca gabdhaha ayaga isku keena ilaa yoomal qiyaama hadday ka tooba keenin silacaas way ku jirayaan sababtoo ah gabadha sharaf bay lahayd ninkii hadda iga horreeya sheegay gabadha sharaf bay lahayd gurigooda loogu imaan jiray gurigooda maaratay qofkii u baahnaa xaafadooda ugu imaan jiray meesha ku shukaasi jiray hadda wadooyinkii ayaa lagu balaminayaa hoteelada ayaa lagu balaminayaa marka tii wariya ayo tii wari ahayn iyo tii shiikh ah iyo tii shiikh ahaynba gibigooda wadooyinka lagu balaminayaa marka dhaqanka ayaga haleeyay gabar ninkeeda ka maqan oo maraykanka ku maqan oo iyada og ninkaa maraykan inuu ku maqan yahay sanad bar ama laba sano oo reer maraykan uu yahay oo imaan karin ay ogtahay ay guursatay ma sugi karto qof kale si shukaansanaysaa saasaa lagu furayaa gabdhaha in badan marka ilaa ay ka tooba keenayaan ana waxaa aaminsanahay silcaas waa ku jirayaan un meelaha unbaa hal cunuga laga dhalaya waa laga tegayaa kanaa ka dhalaya kanaa ka tegaya weligooda saasaas unbay ku jirayaan xasan axmed silic ku nool sodon gursata dhaanta waxay dhiirigelinaysaa burburka qoyska gabadhu inayn waxba ayna ka fakarino mid haddii la furay haddii kaleba dee mafeer baa jabaysay tiraada wallaahi waxaan aaminsanahay inay tahay mataqaanaa maahmaha yara qaldan sababtoo ah mar haddaabay wax mataqaanaa un furin ay sii dhiirigelinayso wax faa'iidaa ma keenaysaa ila tahay
marka u soo laabtay raaliga ka aaminsanahay silac ku nool soo dangursataa dhaanta ana waxa aaminsanahay taas inay tahay qoyska burburkiisa ee labada qof oo isdoorto oo isguursadana inay waxaan qaba waqti walba oo mid fiican iyo mid xun ay soo maraan ba isla qaybtaan la iskuna dhameysto waqtiga oo dhan wiiciga aftaax baa liraada kullo barnaamijka laga hadlaa waxaan u maleynayaa soo dangursto si aan u maleynayaa kullo soo dir inta yaacna aad guursan leed silac ku nool soo dangursataa dhaanta silac adoo silac ku nool aad ku dhaanto inta sadi ilaa assalaamu calaykum milix afsoomaali waa cusbo hadba ma tan haya ma sha Allah بسم الله الرحمن الرحيم مقعيغو عبد الله علي اولا هورتو waxaan salaamayaa shaqaalaha sida quruxda badan u shaqeynaya oo inta badan baan weelada u haya dhalinyarada af Soomaaligina aad moodid inay macallimiin aad u tihiin idinka oo aad baraysaan waxaan u malaynayaa in badan oo Soomaaliga aan garanayn ba maanta ka faa'iido sameeshtan sababta su'aal aadan garanayn ama kelmad aadan garanayn ba mar walba laga faa'iida xataa anigu af Soomaaliga islee in badan ba taqaana baan inta badan kelmadaha dadka aad weydiisan baan garan sida hadda taa sheegayso kale isticmaal anigu markaan fiiriyo waa samee oo kale ba aniga ila tahay laakiin ma aha ba la oran karaa sababtoo ah af Soomaaligu waa margi habda meeshii loo jiito markaas aan ka dhigto bay noqonaysaa aan qiyaasay aniga walow af Soomaaligu tiro badan yahay af Soomaaligaan waa qabyo in badan ba inaga dhiman inta badan waxa la yahay la raajo laakiin intii ay noqonay baan sii loognaa sababtoo maxaa keenay dadka yani Kenya oo kale iyo Ethiopia oo kale waa dal Soomaali ay ka mid tahay oo waxaan ka leenahay laakiin dhul badan waxa jirta Soomaalida ay wax kala hayn dhulka ay tagaan inta badan dadna waxay ku dadaalaan inaan caruurtooda luqadda aysan ka dhumin oo waxay ku dadaalaan in hiddahooda iyo dhaqankooda iyo Soomaalinimadooda ay ilaaliyaan magaca Soomaali la yiraahdo laakiin waqtiyadan dambe waxa soo badanaya in aynu dhaqan kala qaadano sida labiska wiilashii oo waagii hore waxaan soo xasuustaa yani waxaan anagu aan u caawiyay qofka buumihiisu muuqdo sirwaalkiisa dabada ka muuqdo waa xishoon jiray waxa la oran jiray suugsa muuqdani kan ma xishoonayo dabadaadu muuqato waa ceeb sida aniga aaminsanahay dabadaadu banaanka taalaa waa ceeb laakiin waxa la yiri marka ha loo ekeysiyo waxa la yiri sroolishi dhalinyarada waxa lagu qabsatay sroolki baa ka dhacaya soomaa sroolki baa ka dhacaya marka waxa la yiri sroolki hal la bedelo oo sroel samaysan baa loo sameeyay waxa la sameeyay kostuumo iyo waxa la isku kabayaa iyo sroolki caadiga ah marka sroolki caadiga ah halka dabada la geeynaa meel ka sii hooseysa kostuumo lagu kabayaa marka ninka kostuumadiisa banaanka taqaana banaanka taalaa sida darteed gabdhahani Soomaaliyeed waxay daba galeen sirwaalkaas gadaal u laalada waxaan leenahay marka Soomaalinimada ha noo soo noqdo muslimnimada ha loo soo noqdo taas aan inoo magaciisa dhalinyarada anigu digna waa ka tagay doona ma gaarin miyaa la oran jiray midhiyan baan ahay laakiin waxaan la socdaa markastaba waxaan jeclahay waxaan garanayaa anigu yar oo cunug yara baan geesaha xoogaa xirta hal marba aabaha yimid wuxuu yiri aabe hal iska ilaali inaad jeega xiirato iyo inaad socodka bedesho ninku inuu si gala u socdo galbaha reeyo oo wax yar aan fiicnay qurux maaha quruxdu waa sida Ilaahay ku abuuray iyo inaad labiskaaga qurxisid nadaafadda aad ku dadaashid taas waa shay waajib ah Ilaahay baa jecel qofku inuu nadiif yahay qofku inuu maartii qof yahay markasta faraxsan laa taxqirana min almacruufi shay'an walow an talqa inuu wajigaagu qurxoon yahay aad ummadda islaamka ana si wanaagsan u salaamta gaaliya islaamba aad si wanaagsan u salaamta midada kale waxaa jirta Soomaali markaynu nahay waxaynu nahay yacni diinta islaamka dadkii ay yacni lahaa waa matalayaan oo waxayna ummadda dacwoomaynaa taa waxaan u malaynayaa marka inay waajib inagu tahay labiskaaga wuxuu ka mid yahay dacwo sigaarka dhexdiisa adoo dhalinyaro ah wadada la istaagtid waa dacwo waxaa ogaataa qof weyn wey qof yarba sigaar aad wadada dhexdiisa la istaagtid adigoo Soomaaliya in badan oo hoos joogtay oo laga yaabo inay Soomaalinimo iyo diinta inay soo galaan baa waxay arkaynayaan waxa aad qurux moodaysid ilmihii dhashay waxay moodayaan waxa inaad qurux tahay surweelka aad hoos gaysid wuxuu yahay inaad inuu qurux yahay waxaan leenahay dhaqanka iyo diintu way wada socdaan ya maxay ahayd xadiiska rasuulka sallallahu calayhi wasallam man tashabaha qawman fahuwa minhum qof kasta cid uu iska shahbuu ka mid yahay haddaad timahaaga halkaad jirtid dhowr samaysatid ninkii dhowr kale ahaabaad la mid tah taa horta ku xisaabtan rasuulka sallallahu calayhi wasallam baa inoo sheegay haddii aad surweelka sii daysatidna dee wiilashii amerika iyo yurub oo iyagoo aan ku jeclayn oo ku yaqaana soomaali inaad tahay afrikaan inaad tahay waxa weeye afrikaannimada ku faan ya ay am afrikaan yacni waxaad tahay afrikaan waa inaad ku faantid waxaan ahay soomaali wayna soomaalinimada ku faantid waxaan ahay islaam waxaan ahay ummatu dacwa intaa keliya waxay kugu filan tahay inaad dacwadaadu gudubto kelmaddu aa wanaajisid maxay noqonaysaa qofka soomaaliga wuxuu leeyahay qofkan waa madow haye kan waa etoobiyaan haye kan waa amerikaan haye kan waa amerikaan ma yeesaysid laakiin waxay yeesaysaa sawaxili sawaxili waa isku mid baynu nahay soomaali baynu afrikaan baynu wada nahay waa dad walaalaheena sababta maxaa la raadinayaa dhegeyso amerika marka la yidhaahdo waa amerikaan waa dad yurub marka la yidhaahdo waa dad imisa
أنا وقفك يورك وح كمشي أكرتينه كافي عيني آمنيسة لكن هدا أميتت لا إله إلا الله محمد رسول الله كلمة ده صدها يستاء واحد كقيمة بدنتها يقف كستاء وقال واحد لا واحد نولالك أقف كستاء إسلامه تاسين أكو أمسدوي شو مالنما يعني ماها مركل ولاية هي صب وق قف إسلامه أو حنوس مركل ولاية هي كتسينيسة واحد كتسينيسة شو مالنما ده إنا تهاي يعني إنا أديكنا إسلام تهاي عطسي عطسي واي عطسي عيوب الصومالي كارب هذه waagartay may arwi arwi xogoho waa waa igu adagtay xogaha arwi laakin qadarbaad arwi aan garneya xogoho aad u mahadsan dowladka qaaliga sido milix waa luqada arabiga leh ayo Soomaaliya ya milix luqada arabiga bal bismillaah hortaas waxa lagu sheegaa markii la isqabto oo diinta la isaga hor yimaado waxa loo oran jiray caalin hebel noogey marka caalinkaasoo waa nin aad cilmiga ha ugu badnaada fiqiga aad u yaqaan wey aad baad maasan maad sanid isticmaal ba maqalla waxa isticmaal kan isticmaal san yeel waa isticmaal waa luqada carabiga ayada Soomaali أو سيئة استعمال كلمة لفتي الصومالي كذي استعمال استعمال بين صومالي وبدله أنا قرر نبا بعربية ما يا أنا قرر نبا بكلمة أنا قرر نبا بعربية كلمة هو عربي everything هو عربي استعمال هو استعمال هذي أدربتنا وحن كذي قلنا معمول بان كذي كلام هم أصلاً تعالوا شوك عليك السلام عليك وعربي هلا قرب أيضا صومالي استعمال waxaan waa isticmaalay dhahan Soomaalida waa carab miya waxaan horaan isma garanayo la isticmaal umba garanaya adoma tan tola haye isticmaal waa af Soomaal waa ha arabi iyo Soomaal waa Soomaalidu waa ha isticmaal le waa milix asbo isticmaal gaayada Soomaaliya استعمال صومالي كذا ما هي نمرة المدرسة. عدوا ما تنتهى. عالم وحوي. وحوي عالم به. عالم وحوي. نو حجرد وحجردوي. عصبه. أفضوا أف. ما تنتهى. استعمال. استعمال بان وقنا ملح بان وقنا ملح اما عصبه ابوت غنا ادو ما استعمال وحيابه هرقلوا هرقل استعمال هرقلوا هيا بليز يا بليز صومالي كدي بليز وعصي وحنكع السنة